addan gaygayga qaytu addan maadantiyo shidaalka addan hodankiisa gaadho nimcada la helaayo qaybsho dhowin doonaa aadan xasan mataan oo hordhaca barnaamijka inooga warami doona qaybtiisa dambena isagu inoo daadihin doona kusoo dhawow maanta waynu ognahay dalkeenna degmooyinka qaar baa weli halkaa taagan oo dowladaha hoose wa haysta meel cashuur lagu uriyo cashuurtana mishaar looga laakiin maanta degmooyinka mashruucan aynu ka fulinay waxay og yihiin nuxurka iyo bugda loo abuuray dowlad hoose inay tahay inay u adeegto citizenskeeda halkan waxaynu 2016 diyaarinay waxa la yidhaahdo fiscal decentralization strategy dokumentka waxay ahayd dowladda ay yeentooska kaashanayaa inay fulinteeda marka hawla fulinayo dabcan dhaqaale kama maarmayso inay dhaqaale geliyaan dhaqaalaha hoose gabaabsi noqday 2017 iyo AD waxba lagama qabanayo 19 halagu talagalnay sanadkan waxa loo helay xoga dhaqaala in buugii dib aanu habayno dib loo maartay istaraatiijiyadii iyo road markeed iyo dariiqi loo marayay oo waa laba buug oo israacsan inay wasaaradda maaliyaddu ka hawlgasho iyadoo uu weliba qayb ka yahay fiscal decentralization barnaamijka kale ee reformka ah ee dalka ka socda ee loo yaqaano BFM-ka wuxuu ka yahay component-tree buu ka yahay ama maaragtay bilarka saddexaad buu ka yahay marka xaggan wuxuu kaga jiraa BFM-kii xaggan wuxuu kaga jiraa decentralization-kii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda daakhiliga oo iskaashanaya ayaa loogu talagalay inay daadisiyaan because wasaaradda daakhiligu iyada ka mas-uula boolasigii dowladaha hoose iyada ka mas-uula maaliyaddiina waxay ka mas-uul tahay waa financial institution-kii dalka ha weeye dhaqaalaha iyo cashuuraha dalka iyada ka mas-uula qiyaasta iyadoo la kaashanaysa wasaaradda daakhiliga yay min qiyaaseedka samaynaysaa maxaa loo baahan yahay adeeg in lagu bixiyo oo gaano local maxaa centralku boolasi ahaan ku harayaa dhaqaale imisu la harayaa because centralku waxa boolasi ahayn oo keliya ma soo saaraa dunyada cidda wax fulisaa waa localka dalalka jaafiin haddaad fulisato uganda dhaqaalaha ay dowladdu ku qabato boqolkiiba 16 wax loo dhaadhiciyaa heerka dowladaha hoose boqolkiiba 39 bay dowladda federaalka ku hadhaa boqolkiiba 39kaasi waa maxay mishaarka wasiirada mishaarka baarlamaanka mishaarka guudsiga mishaarka wasaaradaha senior officerska iyo wixii lagu soo saarayo siyaasadaha hagaya ee shuruucda dalka intaasay ku hadhaa dowladda dhexe cidda fulinta iskale waa regional iyo districtiga weyn maamulka adeeg bixinta u qaabilsan dowlad waa heer gobol iyo heer degmo weyn ilaa aynu gaarsiino taas agaadhana dhaqaalaha dalkeenna iyo korukaca dalkeenna iyo kobaca dalkeennu weligii horumari maayo inta aynu ignoor garaynno ama negligence isku samaynayno in aan daadejino dhaqaalaha dalka oon u daadejino heerka dowladaha hoose dowladii hoosena marka waxay nooga baahantahay inay noqdaan kuwa tayare kuwa kartile oo fulin karaya adeeg bixinta aqoon ule oo bisi waana mashruucan aynu maanta u fadhino ayaa ka mid ah bilabiska waaweyn uu ka mid yahay ee dalkani ka suuragalaya in fogaan maayo maayirka caasimada oo ah maayirka maayirada ayaa kusoo dhaweynaya si uu maaragtay martidan ugu soo dhaweeyo isla marhaanta hadda raggii hormoodka ka ahaa mashruuca maamuldaadejinta ah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد لبدا يا سيدي الى سيدنا سيدنا محمد وسعد بن عبد في اغاسما في دور ماليه ده هو مالية ده
baahida dhammaan mas-uuliyiinta ka kala timid degmooyinka hay-adda UNSCR mashruucan qayb ka ah iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, sharaf ay tahay inaan caasimadii dalka idin soo dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiintiina ka yimid degmooyinka ee u soo kiciktimay inay labadan ishaaqan kaga qayb qaataan. si fiicanna loo daadajiyo maadaama dowladaha hoose dhaqaale iyo cashur tiraayo uu kuleeyana inay ku dareen oo inta ugu badan iminka inta la sameeyey maamul daadajinta ay dowladaha hoose bixiyaan in si dhaba loo daadajiyo iyadoo saamuulka ka fuleyna wasaaradda maaliyadda go-aankii la qaatay iyo xeerkii soo baxayna ay ahayd oo dhammaystiran oo weliba aanu codsanayno in dhammaan xidhaadka kastamiska oo aan barnoa laga qaadan iminka in lagu wada dhammaystiro insha allahu tacaala in maalmaha soo socda guddi maayaro soo tagay baa joogaa oo shaqo dood ka kooban inaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha oo anaga hormood keenaya si fiican loo wada fadhiisto loo dhammeeyo marka labadan shay shirka dhammeeyo. Waxaan rajaynayaa in guyuhu u dhammaado, aad loo falanqeeyo, xeerkana la eego. Aad baa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, waxaan kusii soconaa mudane. Waxaa horta muhiima doonaya dhexdeeda khidmad ah wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ay maaragtay mashruucan qaybta kaga ahdhiga fiscal transition ugu muhiimsan oo dowladda hoose muhiim u ah in ay macnaha iyo nuqurka ku jira uu yahay dowladaha hoose laga taageero xagga capacity development mashruuca maamulka maaliyadda maadaama wasaaradda maaliyadda tijaabisay in markaa skill transfer u samayso nidaamka imgaransa qorsheynta iyo isticmaalka iyo isaaxiilinta maamulka maaliyadda. Qodobka labaad oo insha allah aada muhiima oo laga faa'iidayo wasaaradaha kujira dowladaha hoose ay ka faa'iidi doonaan hadaa dhaa wasaaradda maaliyadda diyaarka wata waxaa ka mid ah in dhaqaalaha sare loo qaado oo revenue mobilization ajirka uguul weyn bilad weyn oo kamid a public financial management reformka oo la dhahdo revenue mobilization kaasoo aada uga markaasa hawlgalay kastamada iyo cashuuraha beri markaa khibradii iyo aqoontii iyo wixii maaragtay la tijaabiyo oo dhan wax lala wadaagi doonaa dowladaha hoose si markaa ayagana dakhligoodu sare u soo baxo wax kaloo iyo muhiima inaan halkaan yaana carabka ku adkano alaasimaha horumarinta maaliyadda aad uga warrami doona qorshayaasha waxaa laakiinse aan doonaa maanta maadaama halkan wada joogno waxaa la maray istraatiijiga lagu leelahay tobabarka iminka waxaa la maygeliyey mar labaad waxyaa badan baa markaa maran iyo sababtay u qabsan waaye waxaanoo doonaa markaa maanta marka baa laasimaha laasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamed cabdi burxan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka caasimada, meeyarada iyo hufnaanta kala duwan ee goobta fadhida, UNCDF tiimka inoo daadin doona barnaamijka maanta isugu nimid dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ugu horay waxaan soo dhoweynaynaa oon uga mahadcelinaynaa meeyarada iyo wufuudda kala duwan ee barnaamijkan aynu maanta fadhino aanu ku casuunay kulankan maanta. Waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta leh ee runtii ay uga go'an tahay
inaynu hore u wadno barnaamijka aynu bahwadaaga ka nahay JBLT-ga. Marka labaad waan idinka mahadcelinayaa mas-uuliyaddan aad ka soo qayb gashay JBLT-ga. Aadan iyo meyarka iga horreeyay oo faahfaahiyey qorshaha ku yaalla waxa weeyaan waa istraatiijiyadii amba fiscal decentralization strategy oo ah istraatiijiyada ama qorshihii guud ee 2016-kii ee fiscal decentralization-ka assessment-kii lagu sameeyey. waxaa laynoo sheegay in 89 istraatiijiyada la dejiyey 2016-kii stakeholders-kii ay ahaayeen in ay fuliyaan amba understanding ka noqoto siday doontaba ha u dhacdee in 89 sidii la doonayay inay istraatiijiyadaas ku dhaqan gashay inaanay dhaqan gelin. Mar labaad, markaa xafiiskeenu UNCDF iyo partnerskeenu waxay dibooyin isugu sameeyeen sidii maxaa sababay istraatiijiyadaas, maxay u socon weyday, maxay ahaayeen problemska taagnaa. Dabadeedna waxa ay kulan hore oo aynu yeelanay iyagoo xog wadaag nala yeeshay waxay soo diyaariyeen istraatiijiyadii dambe ee ay ahayd inay ka wanaagsanaato dhaqangalkeedu tii hore. Maanta markaa waxay ku fadhinaa in laynala wadaago istraatiijiyada fiscal decentralization-ka ee aynu ku wada shaqayn doono wixii intaa ka dambeeya inagoo ka faa'iidaysanayna dibubicii iyo xabacsanaanta ama meelaha qaarka dibubicii lagaga yimid amba progress-ka aynu ka samaynay tii hore. Laakiin runtii doorkan tiimku sida ay uga go'an tahay hormeeyarada oo runtii hogaanka ugu muhiimsan sida ay uga go'an tahay inagoo maanka ku hayna iyo horumarka wanaagsan ee degmooyinka qaybta ka ah barnaamijkan ka socda inagoo maskaxda ku hayna, waxaan rajaynaynaa markaynu 2022 aynu falanqayno in istraatiijiyadaas ay noqoto dhaqangelkeedu mid ka wanaagsan oo ka fiican tii hore. Haddaan qayb ahaan dib ugu noqono fiscal decentralization, waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa inaynu labadaa cisho maadaama uu noqonayo documentka aynu maamuldaa dejinteena maaliyadeed iyo guud ahaan aynu ku wada shaqayn doono iyo role map iyo jidka la marayo, maadaama uu yahay inaynu si xeel dheer aynu runtii labadaa cisho u dul istaagno wax aynu fulin karno oo realistic ah na aynu ka soo saarno oo nu inaga noqon document qurux badan oo intaynu labada cisho grasa laynagu dul akhriyo amba aynu intuu dhamaado laynoo xisaabiyo muddo kadibna la yidhaahdo istraatiijiyadii labaadna may dhaqan gelin. Laakiin waxaan rabnaa wax xaqaaiq oo ku salaysan fahamkeenna ku salaysan fulinteen iyo awoodeenna ku salaysan in aynu ka soo saarno labada cisho. Dabeedna commitment-keeda ama ballanqaadkeeda iyo go-aankeedana aynu berri insha allah ku soo xirno sidii aynu u fulin lahayn. Waxaynu ognahay ujeedooyinka guud ee aynu ka leenahay waxay tahay sidii dee bulshadeenna deegaanada iyo degmooyinka iyo guud ahaan dalka sidaynu adeegyo lamahadiyo adeegyo iyo mashaariic horumarineed oo wanaagsan sidaynu degmooyinka iyo dadweynaheena u gaarsiin lahayn. Adeegyada iyo barnaamijyadaas waa kuwa salka ku haya ama tubtiyada haya National Development Plan ama qorshaha guud ee horumarineed ee dalka NDP-2. Dowlad hoose iyo dhexdhexaadba waa inay leedahay yool guud oo dowladdu ay hiigsanayso. Yoolka guud ee dowladdu hiigsanayso qorshaha adeeg bixinta iyo horumarinta ee degmooyinka ka socda iyo kuwa miisaaniyadda dhexe ka socda dhammaantood waa inay la wada gaarsiiyaan waxa aynu hiigsanaynaa NDP-2 oo ah commitment-ka dowladnimadu halkaa uu ku cadyahay. si loo wada gaaro waxaa kaloo in maadaama fiscalkii yahay
garaadintii kale ayaa ka hadlaya waxaynu wadnaa barnaamij weyn oo la yidhaahdo barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda. Marka inagoo xeerka guud ee maamulka maaliyadda maskaxda ku haynaa, wasaaradda maaliyadda runtii horumar weyn bay ka samaysay xagga dakhli ururinta iyo xagga samaynta miisaaniyadda iyo xagga participation-ka, yacni waxyaabaha wixii looga baahnaa diyaarinta miisaaniyadda iyo stakeholders-keeda iyo objectives-ka laga leeyahay marka qorshe miisaaniyadda la samaynayo. Sidoo kale waxaanu horumar weyn ay wasaaradda iyo guud ahaan dalkeenu ka sameeyey nidaamka maamulka maaliyadda ee isticmaalka miisaaniyadda iyo kharashbixinteeda. Waxaa si weyn oo runtii buugga miisaaniyadda sawirka ku haya lagu maamulaa bixinta kharashaadka dowladda ka baxaya in iyagoo fiscal policies-ka iyo monetary policy la isticmaalayo, tools-ka waaweyn la isticmaalayo, barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddana laga faa'iidaysanayo. Waxaynu dowlad ahaan ku guulaysanay inaynu miisaaniyadda dhexe isticmaalkeeda iyo maamulkeeda tub wanaagsan aynu ku hayno, taas oo runtii siyaabo kala duwan saamaynta dhaqaale ee leedahay u dareensanahay. Waxaa sidoo kale aynu xoojinay nidaamka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo bandhigga muwaadiniinta kala duwan aynu usoo bandhigayno cashuuraha kala duwan ee laga qaaday, halka ay lagu odoosay, halka lagu bixiyey, sida xisaabta loo xidhay iyo halka ay ku baxday iyo mid walba raadkeedii. Inahaasi maadaama wax kaloo noo garab socda system iyo casriga oo naga caawinaya habka maamulka maaliyadda. Marka anagoo runtii ka faa'iidaysanayna maadaama uunu miisaaniyadda iyo maal daadajin doono, marka laga yimaado kabka cabdiraxmaan ka hadlay oo wax alla wixii dee sharciga iyo nidaamku uu waafaqsan yahay ay tahay in aynu fulino municipality tax-ka 10% ee sida dheelayga ah, taana aynu sida wanaagsan, inkastoo taa iyo si fiican dareenna aydaan ka qabin, tabashada aydaan ka qabin oo wax 10%, laakiin mahadnaqa aad ka reebtaan oo tiraadaan taasi si fiican bay usocotaa. 10% iyo 12.5% labadaasba sharcigu sida uu dhigayo inaynu ku sii wadno oo wixii naga dhiman aynagoo wada tashanayna aynu fulinteeda wada galno, wasaaradda way ka go'an tahay. Waxa kale oo wasaaradda ay ka go'an maalkii maaliyadeed ee wasaaradaha lasoo dhex marinayo caafimaadka lasoo maray maamuldaadajintan aynu wadno ee wasaaradaha maalinta marka laga yimaado waxbarashada iyo caafimaadkii biyihii saasay u wadayna. Taana waxaanu daba soconnaa maalka iyo halku maray waa u baahanahay. Markaanu budgetka miisaaniyadda taalla inagoo wasaaradda waxbarashada maamuldaadajin ku samaynayno, waxaanu u baahannahay oo aynu iska kaashanaynaa oo aynu iska caawinaynaa sideebaa barnaamijka guud ee dib u habaynta maamulka maaliyadda uu inooga caawin karaa dowladaha hoose maalkan aanu daadajinay daahfurnaantiisa, isla xisaabtankiisa, xisaab celintiisa iyo shaqo wanaagiisa. Marka halka waxaan runtii aynu ka wada shaqayn doonnaa inaanan meel keliya soo daynayn sistamyada iyo nidaamka aynu ku maamulayna aynu ku daadajinaynana waynu ka wada tashanaynaa, waynu ku tababaranaynaa wasaaradda maaliyadda mashruuca wixii idinka caawinayo ee uu maalkaas u daadegay uu ku dabagelayo. Diyaar baan u nahay tababarkiisa, horumarintiisa, systemska ha noqoto, shaqaalaha tayintooda ha noqoto, guud ahaan wax kasta oo looga baahan yahay inuu maalkaasi si wanaagsan ugu gaaro bulshadeennii aynu ugu talagalnay. Waxaa kale oo muhiim noqonaysa haddaynu kulamada noocan oo keliya uun isugu dhimaadno, runtii wax badan waa inaga kala daadsanaanaya. waxaynu su kolay maaya kuwa noo sheegay guddi farsamo inay sameeyeen guddidaa farsamo waxay noqon doontaa markay hadday hal hawl ay u socdeen hawshaan markay dhammaystaan. Waxaanu jecel lahay inay noqoto guddi farsamo oo sii jirta oo
isku sii xidha baahiyaha kala duwan ee mashaariicahan b f m ka wasaaradda maaliyadda iyo j b m t ga waxyaabihi xaaladaha degdega go'aamada u baahan ayaynu iskaga sii xidhnaana haddii aad ilaado markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin qorshahan intaas waa qaybo kaloo raacinay laakiin maanta waxay waa istraatiijiyad labaad oo la samaynayo oo aan runtii aynu doonayno inaynu midhan inaynu istraatiijiyadaas commonkeenna iyo fikirkeenna iyo wixii aynu ka qaadi karno ee xaqaaqa ku salaysan inaynu iskashaka labada casho wada galno aad iyo aad baad u mahadsantihin waan dheereeyey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu duqa ama dayirka degmada caasimada hargeysa wakiilka u a c d f xubnaha ka socda hay-adaha nagala shaqeeya j b l g ee kala duwan lataliyayaasha meyarada dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka ugu horeysa waxaan ka mahadnaqaynaa cid kastoo soo qabanqaabisay kulankan maanta halka ka dhacaya ujeeddadiisu tahay in lagu gorfeeyo daadejinta maaliyadda ee mashruuca jmdg marka ugu horeysa sida la sheegay daadejintu waa saddex lugood daadejinta siyaasadda daadejinta maamulka iyo daadejinta lacagta labada kalaba horay u bilowdeen qayb waxay ahayd taa capacity buildingka dowladaha hoose lagu tababaray mashruucaas jmlji oo maamulkii in la xoojiyo oo kartidiisii la dhiso qaybta labaadna waxay ahayd daadejintii adeegyada oo bilowday ay ugu muhiimsan yihiin daadejintii adeegyada bulshada sida waxbarashada caafimaadka wadooyinka biyaha kana waxa weeye maanta laga doodaya istraatiijiyadiisii la dhigay waa daadejintii lacagta waxay tusaysaa markaa markii hore haddii istraatiijiyada la dejiyey laba kun iyo lix iyo tobankii ilaa maantana aanay wax badeen ka fogin daadejinta lacagtu inay ka adag tahay ama ka hawl mudan tahay kuwa kale waayo waxaa adag balaha lacagta in si dhaqsaalaysaga wareejiyo oo lacagtu awood gaara bay samaysaa wasaaradda maaliyadda in lasoo wada eego oo la hadalhayo hadalhayntuna waxay u badan tahay beryahan annaga lafteeda wasaaradda arrimaha gudaha na wareerisay in nala weydiinayo 12.5%-kii in la caddeeyo lacagtu markay badato wareejinteedu way hawl badataa danaa soo dhex gala marka wasaaradda maaliyaddii lafteedii way ku adkaatay malaha inay si cad xisaab cad u keento oo transparency and accountability jirto saas darteed istraatiijiyada dambe la dhigay ayaynu baltijaabinayna wasaaradda maaliyadda lacagta ay soo saarto macnaheedu maaha inay iyagu wada leedahay dowladaha hoose haddii nidaamku caadiga ee hore lagu noqdo dee degmo kastaa waxay kari kartaa inay deegaankeeda dhigato kontrollo ay ku ururinayso lacagta saas darteed ay markaas lacag badan oo iminka ay ururiso wasaaradda maaliyaddu inay degmooyinku qaataan sistamkii baa la fujeeyey oo la yidhi wasaaradda maaliyaddu ha ururisa lacagta taa macnaheedu maaha inay wasaaradda maaliyaddu leedahay lacagta ay ururisay waa lacagtii dabka oo dhan ururaysay labada heer ee dowladnimada dowladda dhexe iyo dowladda hooseba sidaas darteed lacagta ay soo ururisay oo aad moodo in dowladda dhexe siinayso awood lacageed dowladaha hoose inaanay ahayn waxaweye cashuurtii loo qabtay dowladaha hoose oo lagu celinayo saamigii ay lahaayeen
si aanay u dhigan kontrool kale oo wasaaradda maaliyadda loo daayo ururinta lacagta. sidaas darteed waxaa muhiim ah annagoo labada wasaaradoodba iska kaashanayna arrimaha gudaha iyo maaliyadduba inaannu ka wada shaqayno sidii dowladaha hoose loogu celin lahaa cashuurta ay xaqow lahaayeen ee hore urursan jireen ee laga wareejiyey oo xisaabteedu caddahay laga wada shaqaynayo. annagana dowladihii hoose annagae culayska ugu hayaan oo la weydiinayaa waleeyihin meeday lacagtayadii nalaga gooyay mise kontaroolaanu dhiganaayo lacagtayadii waan urursana si haddaba systemku inoogu shaqeeyo b f m kiina loo fuliyo fiscal decentralization kiina uu si taabagal u noqdo waxay u baahan tahay in daneeyayaashu hareeraha iska taagaan oo hay-aduhuna inagu garab joogaan oo inay eegaan saynu u fulinayo lacagtuna ay si u fusho ugu daadegto dowladaha hoose. runtii meelaha la daadejiyey ilaa hadda dalka ee mashruuca jebelki ka socdo degmooyinka uu ka socda ee meeradoodii halka joogaan markii loo daadejiyey waxbarashadii iyo caafimaadka guulay kasoo ka xaqiijiyeen waxay muujiyeen sanad walba inay kordhiyeen lacagta dowladaha hoose ku darayaan oo ka badan tii dowladda dhexe ka imanaysay iyo tii hay-adaha ka imanaysay labadaba. saas darteed haddii tan dowladaha hoosena loo sii daadejiyo inay sii xaqiijin karaan oo ay kordhin karaan wax soo saarka iyo waxqabadkaba oo horumarkii adeegyada dhinac walba ay markaa u tallaabsan karaan saas darteed ayay tahay ujeeddada ugu weyn ee dowladaha hoose lacagta loogu wareejinayaa in la ballaadhiyo oo la hirgeliyo adeegyo macno leh oo dadka wax u taraya oo dadku arko sidaa haddeer baay u arkaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo markaanu kormeerka soo samaynay inay ka midhadhaliyeen oo guul weyn ka hooyeen. saas darteed innagoo dhammaanteen hareeraha ka taagan in aynu hirgelino istaraatiijiyadaas laysla meeldhigo oo lagu wada dhaqmo oo qolo walba waajibka ama doorka ay ku leedahay dhinaceeda ka taagan tahay waa lagama maarmaan. waxaan jeclahay labadaa maalmood ee halka la joogo si dah furan oo caadiya oo layska kaashanayo hareeraha ka wada taagan yahay inaynu isula fahanno isula meel dhigno qaabkii loo daadejin lahaa maaliyadda. dowladda wasaaradda horumarinta maaliyaddana waa ku ammaanana dadaalka ay waddo dalkaas yar ee aan mucaawino iyo dhaqaale badan lahayn say u dadaalayaan ilaha dhaqaalaha ee ay qabteen inay baahiyaha ugu awdayaan. mushaharka shaqaaluhu ma baaqdo bil keliya, iyadoo bishu dhammaan baa la qaataa. mashaariic horumaris oo badan oo ay maalgeliyaan wasaaraddu oo mashaariicda ku soo baxdaa socota, marka iyagana dadaalkooda iyo b f m kana il gacan lagu siiyo, iyaguna wixii dowladaha hoose leeyihiin si daahfuran oo fudud u soo daadejiyaan hareerahana aynu ka wada taagno. waa inoo furan yahay shirku labadaa maalmood aynu ka wada shaqayno loona wada joogay aan laga tegin laga wada qayb qaato katashiga iyo tanka soo jeedintii hirgelinta. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho.